وياهم بغاموس كجاباي غادي يفكي وروياهم بغاموس كجاباي غادي يفكي قالوا أبكي أيه أدو يوالال يحيد يدرس وحول بأسوا أبي هاي كل سجاشن كي مصيبة بعد عادي أنا قفسي دارو أركو مصيبة أن مرنا اللي في لهي مثل في واير هذه دولة الدوان أغنى هي وحي وضع حكومته وضع كونتروش مجرد أما ما أقول قبلت قيسوي مركو سبب لا غضب قطوسي حبيبك بلاقي قرص عورات كيني وإنان تحلق وضاقا عوق ذف لا شيقا فدرال ما نقطع يعني وحول بو اكسكوز اما غردار السمين كابتين اسكوزي وقابي قياس لما ربي قيل كي بحسامي قابل حمي وقابي قارن جبكي لابو كان دي دينا دينا سيدا ان مارتي نظام غلباء كيلوجا يدك اي مرح دي وحسة لما مارتي دي حوية وقالي وحكا لو نوي كقالي سنت هدي ان ان سو قاطو انت انت اوغو يرا الا مثلا 100 واط يوم انت كمل كارمني دولت اوت بلا قبل سنه قرن كرتا وما ديري انا كسن كرتا نظام بغوت كيني كرتا لكن هذا انا كني يتشب سنهاي ما اركو في فالا موتشني ادون كان الى بقدر قد اجله حمان مالا شروع قران دلوكي قران كيلاهي يا شروع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كي حقدون او دوغو براتين مالي والبو سبتي احلي غانو كالي انات كداوتان تلفزيون كسامسات حرونتي سدحي اي مغالة دا بيرميهام haddii rabbiga awoodda badan ino ogoladana waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena da'yarta markii ay ka baxaan da'da hoose ayan gaarina da'da weyn oo loo yaqaan da'da dhalinyarnimada ama teen age-ka taasoon rabno inaan wax badan aan ka ogaano si duruufaha ku xeeran aanu xal ugu helno ama aanu ugu raadino haddii kala tilmaamo looga bixiyo sida looga gudbi karo duruufahaas da'yarta ku xeeran loona ogaado baahidooda waxa ay tahay iyo sida loo buuxin karo arintaas iyada ah waxaanu kala sheekaysan doonaa Cabdirasaaq Cali Ducaale oo ah madaxa ururka loo yaqaan Somali Welfare Center oo fadhigiisu yahay magaalada Liverpool ee dalkan Ingiriiska inta badanna ku hawshaysan dhanka waxbarashada xiriir badanna leh la leh da'yarta Cabdirasaaq oo ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska inta badanna hawshiisu ay tahay ka warqabka dhalinyarada qoraana ah oo buug uu qoray ay jirto kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee degan magaalada Liverpool marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa maadaama ay tahay markii kugu horeysay televisionka Soomsaad Cabdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhawow marka xigana bal waxa la yiraahdo teen age Soomaaligu kulli waa dhalinyaranimo horta sawir naga sii waxa ay yihiin teen age bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa waxaan mahad u soo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka xigta waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa shaqaalaha iyo maamulka Somali Sat khaasatan Cabdiraxmaan Shiine
انت هتان كوجود كوجودبو سؤال شا هتان أصلا نقطة أدوية دي لأن جارنا ماذا سؤال شكتي وشيء ومرحلة وقفكم مرو مركا مرحلة تاسو وحيلا هذا هي واجب بدن وحيلا هذا هي إباتوين بدن وحيلا هذا هو ناق بدن وحيلقة كلا جورك وقفك وجور يو أمر لي المهو كجور يو عرور نمو وجهه ينا لين عكلا وآه دادي وحجرت كاهد حلقة كلا جورك وقت جاس عقبات بدن بيلا هذا هي عقبات هاس ويكون مانتا اينو جعل هي اما اينو ان هرمودكا اينو كان هي اينو او افتيمينو بلشدينا ديباتاد اي لهدهي iyo waxa laga la kulmo iyo waxa looga baahan yahay ان da'da weyn waayeelka masuulka taas weeyta aynu hadii la ka dhigo aynu isla jajahayna Cabdirsaaq hooshaan dhaxgalka ama ku dhax jirka dhalinyarada muddo intee leeg baad ku dhax jirtay حقيقة عبد الرحمن وحن مركي وطن كأني أنا جو مدلل بعتصنا كهرة مركز بان أنا جو بلعبي هوشن كشقينتا أما كورهينتا أما كوكردينتا وحي أودي هنا دلنتا سوماريت عن كوكرديو وحي تالكيجا حلقاس وحنو أساسني أور شر باكفوس وأنا كأساسني مجال ليفربول وآه ururka waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ta markaanu aasaasnay waxa baahiba keentay ah xilliga markaa inaanu dareenay in carruurtu ay ilowday luqadda Soomaaliga heed diinti xaqi diintana ciiri u jiro waayeelka ama waalidkuna ay yartahay aqoonta ay u leeyihiin markaa مرحلة تأسيس الواقع بحلها. سيدا ساكن تي أنا قو سلك عشان هنا هتي والد كي تهاي هتي تهاي شالية دي سومالية ليفربول هتي تهاي يا أنا قو مركا هاي تتكي هالوضعنا لها إيه أنا بلوحي أنا أرين تاكا قبنا كرنو أنا كا قبنا وركاس أنا أساس ناي وركا مركا أنا أساس ناي المدرس إلا حلقة بانو ودني وركي تبعتنا وفرعية بدن بويا شيء ده مركا مرحلة تأسيس إنا إلا حلقة لبعتك أصنبا إنا نغطبا ونكلب ونفرها وكل شيء واحد ربي إنا كويديو يا كوكود للي إنا ثوشان أيضا أو استعد والله حقيقة وصاد أدقان دقان أما سومالي دي إنو نوال من مسؤولية دا ماشا وسليه واتكا قاما كريسا واتقانيو مكين ميجي تشوغني حوار غطا يوهين حولها قف لبعد حولها ميل بوكا عاد شري قف مقشة الله درو قف جاء الله درو قف هولها رجال كمركا قف ولا ميل بوكا عاد شري يدو واي الهيد عد مركا كلا ترتا وشغل ينو ترتا حدنا مسؤولية ولا كلا لها مركا واحد نقل كيانا كم بدا ويهي ان قفكو هاد بميشة وچوغو مرحلة وچوغو وواجبات كي سويحي شغاء وقيبتي سكاقاتو مركا كل يبقى وي ديركلي وي شرط حاجة بالشركة كتيمي حاجة أضياع شركة كتيمي حاجة هويه كتيمي وإن ديركلي نسي يعني أنا هوشان قبرنو لكن كل أننا دوانو الآن تيو ما يصورتك كشان عبد الرزاق أنا جو كل يكهل للدونو وحوناك صح يحمان إلى ذا هيد اللي يرني مضم ما معي بدن وصومالي نيجيريان وي كمبيت هاي لما تنجر تبقى كبود وتلك بوده صح waxaan rabay haddana inaan soo qaadano dhanka quruxda badan ee wanaaga ah sax maadaama laga yaabo meelo badan in looga sheekeyay dhalinyaranimada xumaanta ay leedahay sax markaan u noqono dhanka waxbarashada dhalinyarada siiba magaalada aad ka timid oo hawsheeda aad ku dhax jirto seebay ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhanka waxbarashada waxa weeye waa su'aal waan weeye oo xaqiiqatan mowqifkeedii meeshii taala horta magaalada waa magaalo qadiima Liverpool waxa weeye waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu taariikhda dheer leh haday noqoto xagga wadanka aanu joognay Ingiriiska khaasatan marka aanu Soomaalihan u soo noqono Soomaalidu waa magaalooyinka ugu waaweyn ugu horeeyay
يا سومالو تيمي وحان فيليا كادف يو لندن يو ليفربول صدح راسي هايين يو شفيل افرتاس هلكي ودياشيني سيمانكها اما ريك يو هوراي وطن كان اشو شقتغي ودياشها اي مادين افرتا مقالو ايا اوغو وينيت ليفربول مركا دد بدن او سوماليات با خيلغا يمي هبا او بدنادين خيلغي دغالدا سوكاي اي وطنكيني كا دحين oo ay ugu horeeso xilliyadii 80aadkii ilaa iyo intii xilliyada tanbe xilligaas wixii laba qol aan u kala qaadana dhalinta ama dadka daada xilligaa timi daayarta xilligaa timi daayarti xilliyada 80aadkii timi waxay heleen fursad ay wadanka wax ka bartaan iyadoo ay yareed fursadaha ay ka haystaan xagga dhaqanka ama diinta ama Soomaalinimadu ay bas kaga yareed haddana waxay ka faa'iideysteen waxbarashadii iyo fursadaha xilliga joogay yaalay way ka faa'iideysteen waxaas iyagana caqabadaha ugu waaweyn ay haysta xilliga ay ahayd dhexgalka Soomaalida oo ku yareed sabab waxa weeye ama 20 qoys bay ku joogeen ama 30 qoys bay ku joogeen marka ma heli jirin fursad ay isu gudbiyaan waxyaal badan oo kamid dhaqankeena iyo afkeena Soomaaliga ha waxa jira da' labaad oo timi xilliyadii dagaalada sukeeyay ay dhaceen oo 80aadkii ilaa iyo 90aadkii iyo wixii ka dambeeyay ba jiray qoladaasu xaqii dhaqanka way keentay dhaqan way keeneen af Soomaali way keeneen xaqii diinta kubcin badan ba ka timi waay aragnimo badan way keenayn oo xaqii dhaqankeena iyo dalkeena ku saabsan laakiin waxa yareed khibrada ay ku leeyihiin dalkana ay yimaadeen taasa waxay sababtay inay wax tarkii ay filayeen iyo waxyaalaha ay kala kulmeen dhibaatada aha ay noqotay mid aan iskaabeyn ay noqotay oo haddii aan tusaale soo qaadano ilmihii la keenay wadankan Ingiriiska isagoo 12 jir oo aan wadankiina wax ku soo dhigan muddada dagaalku ku soconayay aan wax barasho helin markuu halka yimi ee uu bilaabay waxa la geeynayaa fasalka year 7 baa la geeynaya ama year 6 baa ka soo bilaabo ilmahaas wuxuu la fadhiisanaya arday 6 sanadood wax soo dhiganaysey oo ayuu la fadhiisanaya ilmahaas waxa adkaanaysa inuu la jaan qaado ardayda oo markaa wax la dhiganayo markaa waxaan filayaa waynu ku goosan doonaa oo tay waynu waan isla eegi doonaa laakiin taasa waxa ilmaha suuga halka xaqabad baa kaga timi waxa kaga timi ilmaha 6 sano soo dhiganayay in ay kaga timaato markaa in hoos loo dhigo ilmihii oo ardaydi hoos ay u dhigaan waxa imanaysa iyadana in macallinkii ugu dhisu waqti uma hayo oo ilmaha gaar oo siiyo waayo 20 arday wax la dhigtaa marka gaar loo lama bixi karo kulay taas waxaan u maleynayaa barnaamij dhan baa jiro barnaamijka macallinka maanta la yiraahdo oo baxa laakiin waxaan rabay inaan saarno inta ardayda ah ee jaamacadaha galay oo hadda profession ahaan kuwa kale u noqon kara ku dayasho waa su'aal sax weeye waxaan ku soo socday kulay xaqiiqda su'aasha laba qaybood bay dhalintu ay yihiin hablaha iyo wiilasha habluhu sidaad ogtahay Cabdiraxmaanow waa dhaqankeena waxaa ka mid ah guriga joogaan inay reerka u shaqeeyaan in loo diyaariyo in dabada ay u baxaan sax mar wax soo ibsanayaan muyaan waxay taasu ay fursad u siisay hablihii inay waxbarashadii awood saaran waqtiga u helaan cadaadis badan oo ama ku khasbaysa inay inantu si ay bulshada u dhaxgasho ku keenaya inay wax bartaan iyadoo dugu riixaysa oo haday wax baran weydo chaans u heli meesay ay guriga ka baxdo marka waxay inay wax bartaan habluhu lambar badan oo ka badan inamada ayaa wax ka bartay waxaan filayaa sanad walba inay ugu yaraan 20 qof hablaha xaga hablaha 20 jaamacad ka baxaan Liverpool inamada se fursadtaas way ku yartahay sababta waxa weeye waynu ka warrami doonaa arrimaha caqabadaha keenay inay inamadu halka ay sida arinkoodu noqdo inamadu se waa ku yartay waxbarashadu laakiin waxaan filayaa iyaga laftoodu
إن أنا كم مرنين كام عضها وهواس كيراتو كوسوس كأي قاضي نيانو أي دبعتها هاي استصوا ما ذو حوي ما دامو أنا وح برشدي هواس تلاقو صور سن المية هدو تم قاضي كرو أما اخترنيمو أما إنجنيرينج أما لويرنيمو أما وحي بدنا أي إني قاتان ليفل هوسو أودو ذو حبرشو وسامحية تاسو هادو تا يرانسو إني شقه لان إيه واقرتي بركة بركة تاس آنو سو نقنو إيه وحا جرتا حقا سيستم كدل كان أوكالي سو مالدو آد بي وعبتا صح ما داما آد تهين أرور سو ماليد ونا كجرا مقالة الليفل هادانا كود نحجرا دالين يارو مر وإيمانيسا مركا قوابا بادن أو شرعية إنا ديستاكتان وحيابا بادن أو شرعية الله كولانتان تا حق الشرعية محاد كده إليه أي دادكو إليهين مرغول بوحا نغه إليه شرعية ودنكو دكسان أما حبرشا هان نقطو أما دين عقلو دن بيادة بها نقطو وحوية حقا وحبرشا دا مركا نكو هرهينو سيدا إن سوشاقناي إلمهو صدح qaybood ba ilmaha kubcintiisa ama barbaarintiisa ama waxbarashadiisa aasaas u ah waa waalidkii iyo iskuulkii iyo bay'adii ku noola saddexdaas hadaanay isla jaan qaadin oo aanay horumarinta dhalinta ama ubadka aanay isla kaashan qayb qura ama laba kamidi way ku adkaanaysaa inay guul gaarsiyaan ilmaha sidaa daraadeed jaaliyad ahaan awoodteedu iyadoo aynaan u hagar bixin oo sidii la rabay aynaan u hagar bixin haddana inaynu wax ka buuxino meelaha banaanka ah inaga banaanaaday u baahan in la buuxiyo waxa kamida ilmihi markii iskuulkii uu dhigto homework baa loo soo dhiibayaa waxa loo soo dhiibayaa cashar baa loo soo dhiibayaa warqad baa loo soo dhiibayaa la leeyahay waalidkii gaarsi oo farinta macalinka ka timi waalidka la gaarsiinayo waxa dhici karta waalidkii inaanu waxna ka caawin karin ilmaha farintiina hadii la soo gaarsiiyo aanu waxa ku qoran iyo message-ka ay xambaarsan tahay aanu garanayn waa ka raali galay inaan waalidka yiraahdo laakiin waa meesha ay yimaadeen maaha aqoontii garashadii maaha waa waddanka aynu nimi iyo luqadda waddankan taasa waxay sababtay in ilmihii وحاجة والدك أي بناناشو كتماتو حاجة مركا كومونيتيغا إساقنا بأدي ما دامو أينا إنو وحوال ببوحين كلاين تاس ويتا سببتاي إن حارومة عرورتا وحلوغو عاويو لفرو الحاجة مركا وح برشادا إطالك استبا هالهاتي واحد متى سومادو هاتا إني فهنتي إني كقودبتو لكن ماشا ولي آن لغا قدبين آن وحلغا قبان وحويي inamadii ama hablihii ku feel garoobay waxbarashada ay noqotay in ay u gacan galaan dadkii xumaa banaanka joogay ama street-ka ka eeganayay dadka markaa ku dhiirigelinayay inay sameeyaan dambiyo iyagoo markaa u tusaya inay wax ka faa'iideeyaan oo ama wax iibinta ama wax qariiban oo la iibiyo ama saas oo kale markay dambi galaan markaa ama dukaan galo oo wax yar ka soo qaato soo garan waxa kaga imanaya ma lihin xarumo ama santaro xagga looga ama sharciga ka caawiya ilmaha ama waalidkii u fasila dembiga ilmuhu galay waxa uu mudaysanayo halka uu marayo meesha la rabo in la abaaro waxaasoo dhan soomaadu waa ku yarta taasa waxay keenaysaa in ilmihii iyo waalidkii ay wax ilmahan dembiga uu ku galayba aanay garaninba marka halkaa caqabad badan baa xaqiiqatan inaga haysta kana bixi mayno ubadkeenna oo aynu barno aqoontaa barno aynu communitiga ku yeelano looyaro dhakhaatiir dad inoo buuxiya meelaha bannaan ilaa aynu yeelano soomaalidu waa geedi wadda kale way degan tahay waxaa laga yaabaa qoyskaas 20-kaa sannadood uu UK joogay inuu ku fekeray inuu guuro mana guurin waa jooga mar haddaynan guureyn waddankiina aynan ku noqonayn xaqiiqaduna ay tahay inaynu halka kolliba hataynu nimi aynu joogayno waa inaynu ku xisaabtanaa sidii halkan aynu arrimaheeda uga xallin lahayn oo aynu wax uga qabsan lahayn.
أوقرت حاجة عشورته حبسية ذا كجرت ليفربول سيكو طاي ليفربول حبسية ذا حقيق ويكويريهن سببت وحوية وكوميونتي ير وأك دبعت ذا أبت فامل وكوميونتي ير وسوق وأم بطنين تاسع واحد سبب سائل مهي إنه كبقه إن كمونة تقول أجدان لبعت هذا شرته، مركا ليفربول ويكون يرتاي ويعي قلنا بدنا وان والجو هذا حاجة والد كان نقطه حاجة هو يوين كان نقطه وحنا أمانته وين مظن هو يوين كصوماليات. تحسوا أمريكا استوي شو؟ أمريكا استوي شو جنبه واحد من التاين هو يدي كصوب حدا كالم تيدي أبو هنا وحبها كان نقطه إن أنه وحو بتصلي أبيه. إنه صوماليا يا أهمية صوماليا وكم مشغولة وحنا هاي أهمية إنه صاروا قيس كيسة لو تحوي تا صوماليا عدة شوكتة يدتك شوكة يومتا كنوا بأكسة وقبحيان إلى هنا وين أبرينا إلى هيد لبعضك صاروا لكن إنك هل كان إنه شوكنوا بهيد والدك إنه أوت صاروا أو قرشات كامل عجها أما وحيالها الغب حريه وحان إن هل كان الجريا بهيد وقرت عبد الرساق الدنبية ذا دعاء ولن يرى ذا اللوحر وألّا كولانتان كوي أغبادان والله وي بذيهين وحاكم ذا سيدان كوشي الما يروا انتو بسكا بس باسكي كلمي أما وعيي واسكار راعي بسكي والله قفته والدنبي وحاكم ذا دراكس كان لا أدكسن اللي سوء إبية يدنا هادو تلقو قبنا يعني كي إبية هنا أنا كرنا إلمي هنا ولقو حريو وحكم إذا إنه هادو دورة أما قبر عطانا أما وحين كاسو كلا وما كتبنا أيكو أهديسو إنه ما ركت فرح ميجي وحكم إذا إن إلمي هو هادو قد نبيع عن كاسا بي بدنا هالجلان أما تكان يرجعوا أو حيرك قاتوا أما قاري بوليس كلية وحكوفتو أما تنبيع عن كاسو أنا مر كايجو قرنين وحوجا إيمان أيام وحيالها سيسميان وحيالها أنا مر كأنه والد كي ونوي ماتوا يو يرهزو المها يجي والحري أما المها يجي حبس بكتيرة أما المها يجي دبعت على ساكوت عادي وحنو سكوت دينا إن أنا كحدنو مالها المها سو كهري كرو لوير كهري كرو أما عوامات كهري كرو أنا ما تام أنا سيكرين أنا لويرها أما ده شرعية قانة أنا نهين وحنو أوف زين كرنا هنا أنا ماشي أي كهري اللي هيدت باهدا أي كهري اللي هيدت أما كهق بتر اللي هيد أنا أوجد بنا وأجرتي كليفربول هان ما دام أي تهاي مجال وين بتكسو ماليا أي هيد مالي أي كسوهر مرين أي كم إذا هيد idinku af soomaaligu dhalinyaradiina sidee buu ku yahay waxaan filayaa meesha caqabad waxa ka timid halka ta keentay waalidkii communication ki ka dhigay waalidkii arurtu uu go'o halka marka cid kale u gashay halkii cid kale ya halkii gashay annana waxa weeye anaguna way iska yartay qof banaanka jooga waxa uu ku buuxin karayo ama halka uu ku kordhin karayo meesha ugu weyn waxa weeye waa guriga guriga waxa la rabay oday Soomaaliyeed baan la sheekaystay oo shan caruur leh oo shan dis wajahad ka baxeen waxna ma qoro waxna ma akhriyo maxaad caruurta maxaa sabab u ahaa ama wadadeebaad marisay baan weydiinay wixii waxna ma qoro waxna ma akhriyo laakiin ila maalinta yaraayeen waxaan ku guwaabin jiray saacad kamid maalintii inay qoraan nool baan u beej qoro qoraan beejka markuu qoro uu ii keeno anigoo markaa ka dhigaya sidii inay aqaano oo kale mana akhri karayo xaqiiqatan laakiin uu ii keena saasaan u eega markaas aan amay ma soo dhameen ku noqon mar labaad ilmihi markaas wuxuu yiri si markii ta hobi baa noqotay inay qoraan inay qoraan ay qoraan marka tabana library aan geeyay sidaasan ku barbaari way marka tabana jacad ku galay marka tabana iyaga baba iga maarmayba oo fahmay
قيمها أقانت أحبرش الله إلا هذا مركا أفصو ماله ماشي وكم غني هاي مركا يعني وحنو الصماين ناي حرطة أنو مكانو أنو كشقينه حيصات صومالي أشرت حيصات صومالي قا مو ذا كفين كريسو وساعد ساعدة وحبرن كجالس كريمس تقوم حيصة يعني لكن وحيا حر لغة حريرين تيدا محاتري محات دوريسا محات كت حاجات كتمي حاجات كسرعتها حريرين تاسان وسكوت دينا إنان تدكم حسين لكن أرضي ذا إيمان اسم حسين إسا والله لغة قف كوف حسين يا مركو حكف حسين هاي مركو حكف حسين هاي إن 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 أيو حسين لكن مركو دريم أيو إن كمورة تيجي سو تبدع أي شرتو إن واحد شرته مك لغة ولا واحد قيمة يلاتها مك كمورة تيجي سو قيمة ليها فكرتي مك عروت ما عروت واحد كده عضي إن أنا لغة إنه هذي حتى برتان إن أيه سويدية يعني محا إن وهاي صمادو وح المهن وهاي الممرن مركا وح بدر الدين هاي ونقعنا هاي بكهري لغة إلا برو والمهن شو سو تاجو صمادو واحد ترى هذا إن صمادو واحد بعض الصعب عليه هذا نقعكو وبعض الصعب ومتي كله هذا وح ما كقص صعبين لغتنا وحبنا كلميس لغتنا كوميونيكيشن لغتنا لكن وحكي كحريص هدت كعجبك وحريص هدت كعجبك وحريص ها وصح لكن هدو إنه مريء هاي ومرك هرب مرنا لغتنا يعني ماشي يشرين وحين نقول نسوي عقبة بدنا سلفولين بنقول سلفولين نقول نس برك عبد الرزاق وما دام أطلع يركض حجرتان طلع يراد أدركتان إن أي وح برشدين كهرتي walada xabsiga gashay oo tagtay inaan ahayn maxaa u qabtaan maxaa u sameeyaan waxa weeye horta waxa dhacda ilmuhu marka uu GCSE-ga ku fail garoobo ee level-ka ku fail garoobo ee waxbarashadii halka kaga haro wuxuu u qaataa inuu noloshiisa dhamaato dadu waxa weeye dhaqankeena waxa ka mid ah ilmaha inaan hadaad wax baran weydid noloshaadu way dhamaato taa qudhdu waa khald taqdeedu way dhirigelin ilmaha la dhirigelin meesha ku jirta laakiin in la yiraahdo hadii aad wax barashadii aad ku fail garowdid noloshaadu way dhamaatay waxay keenaysaa hadhowto inuu is yiraahdo mar hadii noloshaadu dhamaatay de markaa xarqid samee ma hadduu de samee xabsiga iyo banaanka markaa waa isku mid inuu qaato markaa waxa la rabaa ilmihi in la dhirigeliyo oo la yiraahdo wali chance baa ku haray access waxaan markay noo yimaadaan waxaan u sheegnaa inaanay mustaqbalkoodu wali wacan yahay rajo badan uu leeyahay janis badan u furan yahay laba wataan markaa u furnaa labada wataan markaa aan kula talaa waxa weeye inuu sidoo u shaqeysan lahaa aanu ka hawlgalo oo experience iyo waxa la yiraahdo vocational qualification la siiyo uu ku shaqeysto shahaado uu ku shaqeysto ama koosa seryar oo u sahlay inuu qofkii markiiba shaqo bilaabo halka marka qofkii wuxuu ka baxaya inuu ku mashquulo wax kale qolada waxbarashada way xiiseynaysa laakiin tareentay inay ka dhaceen waxbarashadii waxaanu kula talinaa marka inay meelahi ay ku fail garoobeen ama english ka kale maths-ka iyo saddexdan la yiraahdo course subject-ka english-ka maths science-ka inuu iska dhiso saddexda markuu dhiso oo courses qaato inuu marka GCSE-ga hadana mar labaad ku noqdo waa gartay inta badan dalkan waxa laga cawdaa ciday doonaan baa noqdeen dadka xabsiyada gala ee soo baxa inay helin dibadda markay ku yimaadaan xanaanadii iyo waxay u baahnaayeen ayna ku khasabto dib inay u jecleystaan inay xabsiga ku noqdaan oo xabsiga u arkaan meel ay hooy ay ku nastaan waxay rabeen ay ka helaan marka dhalinyarada Soomaaliyeed xabsiga ka soo baxday maadaama aatihiin urradi Soomaaliyeed ee matelayay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga biyad xuquuqbatan dad xuquuqbatan subaxa u qabtaan waxa weeye horta marka ugu horsa ilmuhu marka uu ama qofku ka soo baxo jeelka wuxuu baahay meeleen in la meeleeyo oo noloshiisi dib horta loo fadhiisiyo waxaanu kula talinaa horta inay
inaanu xagga masaajidada aanu ku xidhno oo xagga iyo xagga dhaqanka iyo soomaaliga oo aanu community-ga dib soo dhex galo. Sababta waxa weeye wuxuu qabaa cuqdad buu qabaa, marka waa in laga saaraa, waa in la yidhaahdaa waxaan waa wax dhacay, waa wax laga gudbi karo, marka waa in laga gudbaa waxaan. Marka waxaanu samaynaa haddii masalan oo kale marku horta weyn dee meel uu hoy uu galo loo raadiya oo shirkadahan guryaha leh guryaha looga raadiyaa, marka systemkiisina dib loogu celiyaa siduu dhaqaale u heli lahaa loo abuuraa loo sameeyaa, macnaha inuu dowladdii wax weydiisto. Marka beeska aan qofkii u dhisno ee aan qofkii fadhiisino, markaasaanu hamigiisii soo celinaa anu markaa ama aanu anaga nala shaqeeya oo kale, ama aanu aanu dhiirigelin iyo niyadii moralkiisoo la sheekeysanaa oo aanu xidhiir la sameynaa oo aanu soo dhex gelinaa bulshada, markaasuu dabeetana lasoo hankacayaayo soonaya niyadii soo noolaanaysaa. Markaa kabacdi baanu optionadii uu geli lahaa aanu dib kolley rehabilitation buu baahan yahay, wuxuu baahan yahay dib in loo nooleeyo oo qof wax gaareen. Marka waa taasaa taasu kolley waxay noqotaa wax process bay leedahay. Ma jiraan dhalinyaro intay xabsiyada ka soo baxeen oo isbedelay oo idinla jooga oo kuwa kale aad u tustaan inay tusaale u noqon karaan oo la dhihi karo war hebel buu ka haa? Waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Inkastoo aanu crimeka magaaladooda aanu badnayn saan kuu sheegay, haddana mirmirka waxaasu ku dhacaan waxayba noqdaanba marka dambe inay kuwii u sheegaan oo yidhahdaan khaladkii aanu samaynay ama dhibaatadaanu geysanay war ka jooga. Waxa weeye annagaa waxaan soo aragnay, annagaa dhibaatada aragnay, oo sometimes aanu markaanu aanu iyaga laftoodina ahno u sheega waxaad soo aragteen iyo dhibaatadii aad idin gaadhay iyo sida aada ugu qoomamaymaysaan dhalinyaranimadiini iyo khaladaadka aad samayseen. Marka faa'iida u noqotaa kuwa laftoodo way waa wada ay ka beerayaan ay u noqonaysaa. Xabsiyada kuwa ku jira ee xiran idinku ma booqataan, mase cid kale oo soomaaliyeedoo u xilsaaran oo booqato xabsiyada ugu tagtaa jirta? Kama hadlayo qofkii ilmahan xiriir kale lahaa ama dhalay ama qaraabada lahaa. Ilmo waxaa dhici karta soomaaliyeed oon Liverpool ba xiriir ku lahayn inuu jiro xabsiga ku jiro. Yacni dad noocaas oo soomaaliya ama idinka oo xabsiyada ugu taga ma jiraan? Waxa weeye isqaabka qura xabsiga lagu booqda waxa weeye inuu qof ka yimaado invitationku caasimaad weyn qofka ka timaataa. Laakiin badanaaba masaajidka ugu weyn Araxma Mosque ee Liverpool ku yaala uu sameeyaa inuu isagaan ugu daba fadhiisanaa xagga booqashada. Waa xarun ciidan, waxay u baahan tahay cid xiriir la yeelata oo si degan oo aan hadhowto maaragtay cilaaqaadku xumaan. Marka iyagaanu masaajidka Araxma baa u qaabilsan xagga booqashada, xagga dad wixii muslin ah ku xariisan ama soomaali ha noqdeen ama hindi ha noqdeen ama carab ha noqdeen ee muslinka ku xariisan. Soomaalidu se waxaanu anagu raacnaa waalidka marka ay helaan ilmahoodu iyo hadna soo booqda baanu anaguna raacnaayo si aanu xaaladooda usugaano, ama waxaanu raacnaa looyarada booqanaya ilmaha baanu markaa u raacnaa anagu ka caawino. Haddana waxaan rajaynayaa farsamo yaqaanada inay dhowr qof un noo soo daayaan oo xagga taleefanada ah, maadaama aan rabno waqtigayaga maanta inta badan in uu noqdo in aanu Cabdirasaaq Cali Ducaale aanu wax badan uga faa'iideyno dadka. Haddii ay jiraan cid khadka ku jirto waa la soo gudbin karaa. Cabdirasaaq, ilmaha marka ay leexanayaan oo ay bilaabayaan waxqaadqaadka iyo dembiyada iyo ay isjiidanayaan iyo astaamaha uu waalidku uku dareemi karo ama uu ku garan karo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a horta waalidku horta guriga waa inuu yeeshaa nidaam, waa inuu yeeshaa. Haddii uu ilmuhu guriga iska soo galo iska baxo waxa weeye meeshu fawday noqonaysaa. Ilmuhu horta waa inuu timetable carruurta u sameeyaa xilliga ciyaarta, xilliga waxbarashada, xilliga isagu uu la sheekeysanayo. Waalidku laftiisu waa inuu ilmaha fursad siiya uu la sheekeysto oo aanu xiriirkooda goyin. Ma aha inuu isaguna qol telefishin dhigto, ilmuhuna ay telefishin kale qol kale ka taawadaan.
marka kaas wuxuu keenaya kala go'o uu keenaya marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo wuxuu markuu sharciyadaha jabiyo waad dareemaysaa waxaad kaloo dareemaysaa markastoo aad xiriirka iskuulka aada la leedahay iskuulka macalinka uu kuu sheego ilmahaagii shalay intaasuu habsaamay sahra oo dan maka asalaamu calaykum sahra calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu haye walaashay walaalo waxaan kasoo hadlayaa waddankan denmark waa gartay waxaan dhegeysanayay programkaada inkastoo intii hore ay daaftay horta wiilka kula fadhiya waxaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan uga soo qayb galay caruurtiina soomaaliya maanta uga damqaday oo uu ka hadlay ana waxaan la shaqeeyaa caruur soomaaliya haye waddankan denmark dhibaatooyinka uu sheegayo iyo kuwo ka badanna waan ku haysanaa halkan waxyaabaha waaweyn oo keenan aniga waxayla tahay waxa weeyaan madaxweyne-la-aanta waalidka iyo ilmaha waayo ilmuhu markuu yimaado iskuulka buugta soo qaado oo uu wixii loo dhigay loo dhigo wuu qaadaa gurigu geeyaa ama t v buu hor fadhiistaa ama computer buu hor fadhiistaa ama suuqu dhinac ka gala hooyadu waxay mashquul ku tahay ilmihii dee gurigiisa wuxuu ugu qaban lahay aabihiina meesha ma joogo markaa waxay noqonaysaa inay fool maqan yahay gurigiiga qof ka maqan yahay madaxa oo ilmihii iyo reerka isku xidha de waayo aabihii baaba maqan afkeenii hooyana markaa halkaasu ku dhintay waayo caruurta soomaalida maanta waxay u bateen qof aan afsoomaali aqoon oo aan hooyadiina la hadli karin aabihiina la hadli karin qofkoo kaleo soomaaliyana aan la hadli karin beyska dhisa caruurta waxbarashadooda na waxa weeyaan afka hooyada inuu barto horta ko intaanu afka kala baranin afka hooyaa markaa kuu fududaynaya inaad baratid afafka kale aad baranaysid hadduusan kaasi jirina ee waxbarashadii markaa ilmihii uu ka laxiifaya bisiinkii meesha uu ka lumaya maxaa dhahdaa wada hadalkii waalidkii caruurtuna uu yaraanayaa marka haddaynu soomaalina waxaa jeclaan lahaa in dadka waalidiinta ah hooyooyinka ama aabahaba laga dhaadhiciyo afkeeni muhiimka uu leeyahay seen saaray u bari karnaa adoon khadka ka bixin walaalay afka soomaaliga caruurta waa mid mar walba soo noqnoqota way ka baxday su-aashii hore ku weydiiyey un wey oo ay leedahay saaro haddii soomaaligii uu maqan yahay waa dhib bay leedahay iyo tii hore aada sheegto oo aada tiri inta badan culayska hooyooyinka ayuu ku dhacaa marka taayada hore haddaan wadano oo xagga sharciyada saarana hadda koley waa qof un ka shaqeeya oo kusoo dartay oo soomaaliga labadaa bal israacay horta saare aad iyo aad bay umahadsan tahay xiriirka ay nala soo samaysay waana wayna muujisay dareenkeeda iyo waanasa sheegtayba qof ka shaqeeya oo ku darsaday communityga waxaa haddaan dib ugu noqdo cabdiraxmaanow waxyaalaha sababa ilmuhu iyo waalidku inuu ilmuhu uu keeno inuu markuu dhibaatadu soo geliso ay kusoo noqonayso horta soomaalidu waxyaalo badan bay ilmaha ku baabiisaa waxaa ka mid a geediga faraha badan waxaad artaa nin liverpool ka guuray manchester u guuray birmingham buu guuray haddana waa intaa uu guuraya ilmuhu waxaa ka lumaya fursadii waxbarashaa ka lumaysa raallihow meel fog assalaamu calaykum axmed axmed waa ka go-ay south africa intaa uu guurayo fursad baa ka lumayso waxaa kale iyaduna caqabadaha ka mid a ilmuhu inuu dhibaatada kusoo ku timaado waxaa ka mid a soomaalidu waxay ku nooshahay guryo ciriiriya caruurtuna waa badan yihiin maasha allah taas waxay keenaysaa ilmihii inaanu fursad u helin inuu helo meel uu isagu miis iyo table uu keligii leeyahay ama qol uu isagu leeyahay oo homeworkiisa iyo waxyaalihiisa uu ku qorto sahro waa maqashaa soomaa walaashay si fiican waxaan rabay sahroy maadaama aad adigu laftirkaagu aada hawshan ku dhex jirtid maxaad dhihi lahayd see u imaan kartaa ilmahayagii inaan barno afka soomaaliga see ugu fudud walaalo muhiimada ugu weyn oo inaynu fahamno ay tahay waxa weeyaan ilmaheena marka ay guriga joogaan ay waalidka la joogaan inay ka daayaan marka ugu horeysaba afka xaqinaasi caruurta kula hadlayaan waayo waxaa tahay hooyo soomaaliya waxaa tahay aabo soomaaliya waa inuu ilmuhu afkaaga barto afkaaga hooyadoonu af ka noqdo muhiim guriga aada joogtid
dibadda markay u baxaan markaas waa markay baranayaan asxaaxa qanaas oo ay kula hadlayaan dadka kale laakiin muhiimadda guriga waxa weeyaan hooyadu waa inay ku dadaashaa ilmaheeda siday afka u bari lahayd oo afkeeda hooyo ku arabi lahayd waxaanu la degannay dad la yidhaahdo carab carabibay ku hadlaan caruurtooda se u bayihiin waxaanu la degannay xabashi afkooda xabashigay kula hadlaan caruurtooda waana very proud inay afkooda ku hadlaan innaga soomaali haddaynu nahay afkeenu waynu ka tagnay waa ka xishoona maaha markaynu joognay yurub wallaahi waddankeenu markaynu joogno soomaaliya dadkaadi jooga ee waqtigan xaadirka ku ah baa ingiriisi ku hadlaya waana saad inuu qof soomaali afcanu ahayn ku hadlo marka waynu ku dadaalla afkeenu guryaha inay kaga hadalnan caruurteenu ku carabino waa wax fiican salabaad guurguurkan uu sheegayna kuwaa run annaga dad baa ka guuray halkan oo u guuray ingiriiska markii laga dhigay wax walba waa lacag dib bay usoo guureen halkan ba kusoo noqday ilmahoodii ku dhashay denmark maanta waxaa lagu celiyey iskuullo dadaan afka aqoonin waana wax laga xumaaday weyn walaal aad baad umahadsantiin aad iyo aad u mahudsan saaro inaan soo wada xiriirno marar badanna aad bay u fiicnaan lahayd waan jeclay walaal waan jeclay wixii soomaali wax loogu qabanayaba inaan ka qayb galo aad baan u jeclay waani way gubtaa arrimahaas oo kale insha allah oo kula soo xiriirayna haddii alla yihaahdo insha allah walaal afka soomaaliga waa runteed soomaaliya hadda barnaamij t v-gan ka baxay baa jiray oo tirada telefoonada magaalada burca la yihi inaad taqaanaan umalaynayaa af soomaali cid ku sheegta la waayey oo nin siriyaan af soomaali uu ku sheegay marka saare waxa ay sheegaysa waa run haddana dadka iyaga waaweyn markaan meelaha joogno aan hadlayno luqadaha kale waa ku badan inta ay ku hadasho waxaan qaadanaynaa telefoonkii ugu dambeeyey faadumo cabdulaahi oo naga soo wacaysa birmingham asalaamu calaykum faadumo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu haye yaa la hadlaya adiga waa lagu dhageysanayaa su-aal ama talo wixii aad haysid walaalay waxaan rabay walaala waa barnaamijka waa dhageysanaa kooda laakiin arrimaha soomaaliyeed yacni gabadha hadda hadlaysay waxay qaladka u saartay waalidiinta laakiin waxaan leeyahay macnaha ilmaha dhibka haysta waxa weeyaan dhibaatada soomaaliya ka dhacdo guri kuma xirna wax kalena kuma xirna dad waalidiin waxaa jira guryo waaweyn degan oo ilmahoodii ay macnaha dariiqa qaladka ha qaateen yacni waana wax ilaahay keenay laakiin waxa weeyaan dadaan community lahayn ilmay isku xirnayn aabayaanaan ilmahooda la socon inta badan hooyadu dee shaqadeedu waaba inay cunto kariso una soo adeegto marka hadday aabayaasha inta community furaan wiilashii camal badan u sameelayaan ama meel ilmihii ay waqtiga ku lumiyaan cunug kastoo soomaaliya oo dembi gala haddaad tiraahdo maxaad u gashay waxay ku leeyihiin boortii aa noqday marka kolley baani afar caruur aan leeyahay guri weyn waa degana dhibaato badanna wa igu dhacday hooyo aan wax soo barana mihii macnaha qof soomaaliyeed oo qof kale oo soomaaliya garab taagana maba arkinba marka weyna hadda soomaalida iska warqabto oo qabiilaysiga layska dhaafo oo hal community la noqdo oo ilmihii soomaaliyeed la caawiyo iskuulkan tegi jiray wax walba waa qaban jiray laakiin haddana tal wax badan iga hoos baxday insha allah faadumo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu talada ku hagaajiyo adiga iyo annaga iyo intii muslimiin oo soomaaliyaba idil keenba hadday macquul tahay oon gooni isu wareysan karna aad bay u fiicnaan lahayd faadumo waxaan rabay su-aashii ugu dambeysay ama taladii ugu dambeysay gadaal baa laiga riixayaa dadka soomaaliyeed ee fursadda u helay maanta inay ku daawadaan aqoontaadan maxaad dhihi lahayd ubadkooda oo tala ahaana waa su-aal aad u baaxad weyn waxaan anigu laba qodob baan u kala qaadi lahaa taladayda sida aynan hablihii ay sheegeen horta isku xidhnaanta communitygu waa muhiimad weeye in lagu mashquulo soomaaliyana oo lagaga mashquulo tii gaarka ahayd ayna haysatay waxaad arkaysaa communitya soomaalida ee waddankeena joogta walo kowda luuliyo u dabaaltegaysa walada kowda sideed iyo toban kelmey u dabaaltegaysa lix iyo labaatan waxaasoo dhani dee waxba inagu ka oran mayno waa arrimo wanaagsan laakiin waxaa ka muhiimsanayd qarashaadka waxaa lagu bixinayo lacagaha waxaa lagu bixinayo in ilmaha la geliyo
oo leska daayay waxad gudaha wadanka joogo yaalo inagu gudaha inagu wadanka wadamada Yurub aynu joogno sida ubadkeena aynu u badbaadin lahayn aynu u wada socon lahayn u wada shaqayn lahayn ul iyo diirkeed u noqon lahayn dhibaatooyinkeena haysta aynu ka bixin lahayn aynu anigu talada ugu weyn horta taasan siin lahaa talabaadna taas labaadna waxa weeye inaynu ilmaha dhaqanka wax ka qabanno aad iyo aad waxaan filayaa barnaamij iyo laba kuma filna laakiin waqtiga oo noo saamaxaynin awgeed ayaan barnaamijkayga waxaan ku soo gabagabeynaa intaas barnaamijkan waxa igala qayb qaadanayay Cabdirasaaq Cali Ducaale oo ka mid ah aqoonyahaniinta Soomaaliyeed ahna dadka sida gaarka ugu dhuun daloola dhalinyarada kuna dhex jira waxa kale oo u mahadcelinayaa barnaamijka dadkii taleefanka noo soo diray intii uu u suurtoobay iyo intii uusan u suurtoobin waxaan ku soo afjaraya barnaamijka anigu Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiina baada farsamada idil ahaanteenba waxaan idinkaga tagaynaa ilaalada alle assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh